kal fadhigii 11aad ee golaha deegaanka Buu-Hoole ayaa ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose ee magaalada Buu-Hoole sidoo ku soo waramay wariyaha Sadaam Cabdillaahi qaar ka mid ah beeraleyda ku xeeran jaamacadda Camud ee magaalada Boorama ayaa maanta ka jawaabay eedo horey loogu soo jeediyay maamulka jaamacadda sidoo kale odayadan beeraleyda ee beesha jaamacadda Camud degta waxa ay si cad u sheegeen in la soo afjaray xaaladii murankii ka taagnaa dhul ay isku haysteen waxayna raali gelin siiyeen gudoomiyaha jaamacadda Camud Professor Saleeban Axmed Guuleed walow soo jiitamaya murankan ka taagan dhulka jaamacadda Camud iyo dadka ku mareegsan ayaa haddana ilaa iminka waxay afka ka xidheen maamulka kala duwan ee sare ee jaamacadda Camud inay ka hadlaan khilaafkan soo jiitamayay waxaase iyagu isku jawaaba oo ka hadla qaar ka mid ah beeraleyda degan dhulkaasi ilaa iminka marnaba kamay hadli maamulka jaamacadda Camud balse waxaa ka hadlay shaqaale wasaadka degan beeraha jaamacadda Camud ayaa la Siciid Cabdi SBC TV magaalada Boorama.